كدغيسا راديو حريو وراركا يا وربحنا دي ودن بيي بالوين يا برنامج حيسا له راديو حريو عدكا شعبكا وغادينيا إذا ما ده قلب كسيدا حرين توغادينيا قيب كاملا أو سيقوني الله تببري أي أهدين كي أي حد سوغري سوى حد أنصاد أفنية وحي ويرر قرشيسان كوكادين إذا ما ده قميسيقى يتوبيا إيا دباد الفيضة هوارين تلو يقانو أو قرشيني إن أي شر كوكادان مجال ذاتي برقود هذا بسيا وحوه أغانو بيال كافي أما ويرر كافي إيا خساري كبصيبا وحي راضي وحري الله حري بي ستوصة ورحري بي gudoomiyaha xarunta dhexe ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya nasiure abdikariim sheekh muute oo hadda khadka taleefoonka ee raadiyo xurriyo ku jira abdikariim ku soo dhawraaday xurriyo waa maasantay aan dhawahay laakiin gudoomiye habeenkii axad ay soo galeeyay waa xadii aan soo dhaafnay waxaad weerar ku qaadeen magaalada birqod maxaa waha weerarkaasi ama hawlgalkaasi qorsheysan maxaa ugu talagashay weerar taasi oo ah weerar aan soo saarayni ama ku fashilinayni dawladda Itoobiya iyo kooxda waajibaadka dabadheelista ee qorshaha nisbiga diyaariyay oo runtii nigu dhaafaynahay siyaasadda iyo horsoorka halganka iyo qorshayaasha ummada in aan ku fashilino iyo ha qorshahaasi waana qaadanay talaabada si fiican baan u qaadnay waana fashilinay guud ahaan qorshii dunida ee soo dhigayay iyo soo xadii soo dabadheelso ee sanadintii ay xad soo galeysay ee taariikhdu ahay 2018 ee sidii dhigayno ee dadka xarunta ogaadeen waxa kaliya ka tirsan oo ficaan oo taabarna oo ciidamada gaarka ah la yiraahdo samanto halkaas ay wareereen saddex jeer ka wareereen waxayna cagta mariyeen ee goobta ay wixii sheegay runtii dirbir kulan soo indheeyeen waxayna suuro geliyeen inay halkaas ku fashilanto qorshayaasha dunida iyo kooxdiisa ay wateen arrintaasna waxay noqotay arrin sidii loo qorsheeyay loogu guuleystay maxaad ilaahay baa askaar ee si fiican baan hawsha u dhamaan waan gartay gudoomiye faahfaahinta inta aynan u gelin hawlgalkan ama weerarkan qorsheysan ee qaadeen kaliya ma waxa uu ku wajahnaa oo ku jahaysnaa shir la sheegaya inay ku qabanayaan gumeysiga Itoobiya ee dabadheeladiisa magaalada Birqod mise hawlgalladii caadiga ahaa ee aad qaadi jirteen buu ka mid ahaa hawlgalkan hadii uu dagaal awl ba socday iyo jiray waxa laakiin ku soo aaday xilligaas dagaaladeena oo ku soo biiray qorshahaas dagaalka siyaasadeed iyo barbaroogandada ay rabtay iyo adeegsatay Itoobiyaanku halkaas aan shir ku qabsanay oo Birqod ah oo weligeed ma shir ku qabsanin aan oo wana la fahan iyo deegaanka Garigoan waxay ahayd barbaroogandada dagaal bay ahayd qoladaas mid buu ahaa qolada labaad waxa jiray oo ka horreeyay habeen ka hor ah habeen ka hor weynamada Itoobiya halkaas ay weyn loogu sii daadiray inay iyo kooxda dabadheelista ah waaranto waxay weerar ku qaadeen deegaanka dadkii deganaa waxay soo baabiyeen deegaan waxay jireen in ka badan 14 qoys iyo aqaladoodii jireen ee aad iyo aad laga dhigay konsan meel oo aad ayaa heerka oo heerkaas ee qolo kamid ah ay lahayd soo taxayseen laba qoys ah halka waxay u soo fogaareen waxarii arigii iyo xariisii waxa ku soo xareeyeen dhaqanka ku soo xareeyeen haweenkii lahaa iyo masaakiintii oo muulihii oo gardabdoon waxa lagu soo xirxiray dhaqanka lagu soo xirxiray odayaal dhe oo laa oo asay soo garaacayaan halkii ay keenayeen hal gabadha kamid ah dadkii eelka dadkii aan shacabiga ahaa ayaan sidaa lahaa iyaga halkii ay ku mirjiyeen arrintaas ay sameeyeen waxay ahayd xadiyad cad iyo loo diyaarinayay xadiyad kaliya oo cad iyo loo diyaarinayay waxay ahayd hantidaas iyo dadka shacabiga iyo dacasiyaas iyo waxaa lagu diyaariyay dooqayada runtii arrintaasina aad bay uga cadaysay ciidanka horeynta ogaadeenya waxyaabaha aan dibba aan u galay hawsha aan u go'aan qaadanayna waxyaabaha kuna wasii jiraa labada qodob oo istaashanay iyo qorsheynta dagaal oo dhexe awl bashiirsan ahaa inagaas oo dhan waxay fiiro geliyeen dagaalka isaga alxamdulillah waan ku guuleysanay dagaalka isaga waan gartay gudoomiye maadaama aad meesha weerar ku qaadeen 8 fiidnimo ama 2 saac oo fiidnimo aan ilaahday ciidamada Itoobiyaan iyo kuwii dabadheelyada hawaari suban meesha ay joogeen khatar intee la'eg baa ka dhashay ciidankeenu wuxuu ahaa ciidan runtii aad u tababaran oo xabtaya badan ciidamada gumeysiga ee lagu wareejiyay goobtaas sifaaxeeda wuxuuna isu dalayaan ciidamada gumeysiga loo diyaariyay 4 raac ciidankeena 2 madax oo kamid waxay ka sii gudbeen
فعلي بيجي في رمضان والحلقة على بيجي في رمضان عادوا بيشوفوا جدًا وحين حضرت كبد اللعبين أقل صومالي بين أدور كهاي إلي يسوح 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 وين حلقة في حضرت كبد اللعبين وصوح يسوح حلقة في كبد اللعبين وحين كبد اللعبين حضرت يسوح تراتيشي إلي إلي يسوحي حلقة يسوحين بكبد اللعبين حضرت يسوح يسوح كبد اللعبين واتا حضرت اللعبين حكبد اللعبين مصور بيها وصل القطها عن تفضيل ليش الغذاء واحد ما صدرات مصرية واحد لم يرو ولا يقانات رهود عن سياسية لما توقف هذا ليه هي كان الحلقة في كبد اللواتي هي رجيس البحار وما رجيس البحار وحبيب يسون وحكي كبد اللواتي ليه ليش الصلاة بقول أو مصر وحالك على جلسة جديدة هان إذا ما ده مأجلها وصل قلنا جواب شيء ما مفه وحكي شيء جديد دفاعي دي إذا ما ده عدد ورئيسنا الله مصر قال إنا واحد إلى اليوم وكسي جديد markii dambana xoog baan ku jiray annaga wax dhibaato aan magaali yaan soo fujiyay alxamdulillah ilaahay baan hadda sala ee xuntiina wuxuu noqday hawlgal lagu nixay ummad heer waayeen iyo xiriirka xoreynta ogaadeen iyo xaqta oo qadiyada ogaadeen iyana intii arintaa wasii tahay aad iyo aad baan maaxay u faraxsanahay waxba waan gaatay nafti hore abdulkariim sheekh muuse magaalada aad weerar ku qaadeen xaaladeeda nabadgelyo hadda iyo deganaasheed waafide nimankiisii aad dagaalka ku qaadeen qorshihii ay u socdeen ee ahaa inay meesha ku shiraan ma fashilmay mise way sii wataan qabta sii wataan horta markii wax uu bariyey 12 saac subaxnimo salaada subax meesha waa lagu kala yaacay kooxdii meesha shirka u soo aaday iyadoo aan war laga hayn khasaarahoodu wuxuu dhan yahay iyo kuwa ay xabadu ku dhaceen ama dhintay ama dhaawacmay waqti habeenimo ay baabuurkoodii koorabteen waxay rasuul laaqeen halkay ka yimaadeen oo jidkooda ku laaqeen halka waxa lagaga qoysay oo ku burburay qoshihii ku socdeen ee shirkan qabanayna halka uu ku burburay ee hadda xaaladda ee durqad way jiraan xilmo dunida oo muqaafay ee deegaanka ka soo galaya ee oofada ee way jiraan ee kuwii wali waxay saadinayaan dhibaatooyin ka gaadhay dalalka ee saadinayaan jiro ee burbur way baameesha ka soo gaaray inaaha mar rasuul way jirtaa laakiin jirahan xaaladu waxay ku soo noqotay caadigeedii wixii ka horeeyay dagaalka ka hor sidii ay ahayd iyo hadda ku soo noqotay dagaalada ka socday waa wixii awalba ka dhici jiray qayb ka mid ah weeyaan wixii hadda laakiin lala socday halkaas ku baabaysay waan gartay nimankii hawaarinta ahaa ee la soo khalday ee dagaalka ama ka qayb qaatay ama guud ahaan baan idhaahday weli wixii ka sii nool ama ka sii shaqaynayaba iyaga xaaladoodu waa sidee ama moraalkoodu jiirahan jeedan dambe xoolahan isiiyaanka ay khaldeen kuwii aad bay u yeesanayeen saacad walba saacad ka dambeysana waxaan dareemaynay inay sii fufuranayaan baan dareemaynay aad bay u yeesanayeen waxaan ka alaahay halkan inaan uga faa'iideysto waxa jira dad fara badan oo horyaalaya oo ah difaac la'aan iyo aqoon la'aan ay u deysay inay cadawgooda taageeraan u gargaaraan saacadoodana dhibaateeyaan sidii culculusna la geliyay haddana ka buuxay isii shaqaynta dumaysiga ee calaam laha inay helaan amni ay ku kaga mid noqdaan dadkoodii una soo darkeenaan amniga abuufay ururkan ay ka dalbadaan inay maasi nabadgelyo ka helaan iyo shacabigoodaba waxaan jeclaan lahaa anoo ka faa'iideysanaya fursadan dahabigan in aan ugu baaqa dadka iyaga in ay oowan alkhiyaaro tahay cid kasta oo u shaqayn jirtay dumaysiga kulliyeed heerku doonaba ha gaaree in aan ugu baaqan inay kasoo dhiibaan shacabigooda kasoo dhiibaan ururku waa qoodii inay kasoo dhiibaan annaguna waxaan u ballan qaadaynaa in dadkaasi karaamo iyo xushmad la loola dhaqmi doono xaaladooda amnigana waanu damaano qaadaynaa ciidanka xoreynta ogaadeeriya horena waanu gaadsiinay haddana waanu sheegayaa muxuuyaashi ku qaba cid kasta oo kasoo baxsata dumaysiga oo u shaqayn jirtay noocaa doonta haw shaqaysa hadday askari ahay hubaysan iyo hadday ahay kaasi isdharcaba iyo haddii ay ahay sarkaar sare oo meel kale iga howlgelayay hay-ad kastaba ha ka tirsanaada cid kastoo u adeegaysay dumaysiga oo shalay lagu khalday qorshaha dembigaana lagu geliyey maanta ciidanka xoreynta ogaadeen inuu soo dhaweeyo dacwo furan ku soo dhaweeyo meelkiisa cid haba yaraatee waxyeello u geysan kartaa ima jirto ciidanka annaga saasaan horena u qornay haddana waan qoraynaa shacbiga ogaadeen iyana waxaan leenaa inkastoo inay booga badan ay shacbiga ku yaalaan oo dadkaasi ay dhaawacyo iyo marqaryooyin badan u geysteen dad badanna gacantooda ku maqan yahay ha yeeshee wixii shalay dhacay waxa rabnaa maanta inaan xal uga gudubno waxa nool ummaddu ay ka tashato haddii aan la yidhaahdo in aan ujeedo iyo midnimo lagu wada shaqeeyo ummaddana lagu xareeyo
شعبك يا شعبي وجاديني وحن يغنى كفصلنا إن أي شو دويان دعانت صوقتا إبتا صوحين تابيارو شو جارسيان انتخدوا بين وحرين شو جاديني إني شو جارسيان نقصوا سمان كيفي عمل لون نبدلية نص صوضة إيا ثلاث صوضة إلا نبدلية إبدي كبه إلا إن أي وحيي اللو جيشتت إبتا صوحكا في عدوية فحن عطيني ما إن آمن صلابك وحضوان كفالي دون نقصك مرسو الدقال في جلسي لو عدوية لكن مرسو كهر الدقال في عدو ساعدة معه سيلا بس يقصع حد عدوية إن شلق عدوها إن وحيي لك تأميش كشعر بنا صاصا لين هاي يغنى وحن لين هاي المر لغا سوئلنا يا إن أي كفا إليسان فرصدها إيا الباب العامو فرمي والعلمية أصحان كعيني كفا إليسان إبني كل بقى أسكاته وكيكي كيكي توحي جالي دونتها معلم أن يسيكي من الباب فرن وأن كاحين يحي غري أيو دورتين وأح إن أم الضحان بسيطوح عن كعامها إما مستوكا لبوحي كرمانا إينا كريم أبي دياري يقول يا أسكيس أنا وان خروا البوان وانا خير إذا أكثر شيء قرام بانا خير دونا إن شاء الله تعالى أما يا شعب إذا مدنا خاصة رجيني ما إنا ولسلينا ديالي إليه ويحي قصوا بحق ومعركة هوش عصا بيبهاما إذا مدى يلي سياكين بي هايسان تعرر بي هايسان سياكين أنه أي بضانا حق بي هايسان إذا عنا غريبا نوبيا كيني حدنا ونسياكين أعداد معظم تعيي كاسنا وحوها قدوميا عروض تدحيه أجل هدا ودني وحرين شوغانين ينطي غوري عبد الكريم شغموسي أو خطك تليفون كرابي وحرية وقور رميي بقال كي أيكو قادين إذا مدى كمان دوصة أون الليفة magala dabir qodo habeenkii axaddii la soo dhaafay ay soo galeysay iyo wali baaq guud oo u jeediyay ciidamada ama maleeshiyaadka hawaarinta iyo cid kasta oo shacabka ogaadeeya ee xaqudirka dhif ku haysa ciidanka xoogga dalka ogaadeeya waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda waa difaaca dalka hooyo xoogga dalka ogaadeeya